وداد هالبوله وحافظ النفق يكوتا لبرق مقالدة بورما يا إن مدعب وحيا هيد مدبر برسانة يا حلقان وحاسي ودا جرا أوبلا بيرد اسمها ديبلا وقودسا يا ودادا دولادا هو سيدقم دا بورما وقرب كايليس بلشادا كنو الحافظ النفق يا مقالدة بورما ما يركا دقم دا بورما سليبان حسن حدي ويوهليان ما يركو حقانك يا قار كميدا حلبانا دا أقل كقولها ديقانك يا ساكا وحي سعودار سويندين دينا يكوتا جين ودادا حافظ النفق وحنا هالكا سيكولا كل مين gudiga xaafada nafaqo waxaanay soo bandhigeen deeqaadana ay ugu talagaleen in dib loogu dhiso wadada xaafada waxaan ugu horeen halkaas ka hadlay qaar ka mid ah gudiga xaafada nafaqo waxaana ay tilmaameen kolba ciid aan dhigayne kolba ciid la dhigayay kolba ciid la dhigayay dadka qaar kood ay moodayeen xabaalo inay tahay meesho ilaahay baa mahad maatan ay la xalay isba joog maanta waxa laga cabalayaa warsiigadan waa maxay dee bini'aadamkan aad iyo aad waxbaba raalli uga ahayn ilaahay dhismahaana ka rajaynayna insha allahu raxmaan aniga oo ku hadlaya gudida xaafada nafaqo dumarkayga macna kolay markaa insha allahu raxmaan ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo barakeeyo inta aan la baxna inagana aqbalo alxamdulilah maanta farxad weyn bay tahay maadaama wadada aanu in badan aanu sugaynay in badan aanu sugaynay oon maanta hele farxad weyn bay noo tahay sharaf weyn bay tahay xaafaddu aad bay horumartay magaaladuna aad bay horumartay gobolkuna aad buu horumaray wadankuna horumaray sharaf weyn ayay ii tahay in horumarkii xaafadda horumar ka mid a maanta aan u taagnaado waa xaafaddii aynu ku soo wada kornay waa dariiqii kabu inaga dhammaadeen ee habeen iyo meel aynu lugan jirnay waxaad go'aansateen warta waadnaga waxwey waadnaga dhiirantihiin waa naga geysantihiin dhankooga iyaguna waxaa halkaasi hadalka iskaga kala dambeeyey maayarka degmada boorama salebaan xasan xadi maayar ku-xigeenka iyo qaar ka mid a xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada boorama waxna dhammaantood ay bogaadiyeen dib u dhiska wadada xaafadda nafaqo ha la isku daydo tartanku ifiyo aakhiraba waa mid jira aakhiro loo tartamayo adduunyada loo tartamayo xaafaduhu way tartamayaan magaaladoo dhammaanteed way tartamaysaa cid walba gobolladaa tartamaya waxa soo kordhay ee gobolka u soo kordhaa ee degmada u soo kordhay xaafadda u soo kordhaay somalilan buu u soo kordhay waa xaafadda ugu dad badan dad badan oo magac leh oo uu ka mid yahay sheekh ibraahim bakaal baa xaafaddan degganaa oo btc ay meeshu tahay laakiin midbamiduma idin sheegayaa magacyadaas waa nagu muran bateen waddo kastoo dhisno nin baa la soo ordaya boor yaro aanaan garayn meel lagu soo buufiyey magaca iyo sharciyeyntiisa iyo nidaamkiisu reeju sheekh yuusuf bakaalna waanu ka wada hadalnay go'aaminteeda iyo ogolaanshaheeda iyo magac bixinta waddooyinka gola deegaan baa loo igmaday kadibna aniga oo fulintii u madaxa ayaa dhaqaajinaya oo dhammaystiraya hadduu ilahay wixii lasala garto hadduu ilahay dhaafo aad iyo aad na aad umahadsantihiin waa cimraan xuseen aadan wararka muuqbaayaa telefishinka caalamiga ee star tv boorama